mas'uuliyiinta degmada Mandheere iyo gudoomiyaha kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa degmada Mandheere ee gobolkaasi ka furay xafiis cusub oo xisbiga ku yeelan doono waxaana ka soo qayb galay munaasabadda in lagu wanqalayo xarunta cusub ee xisbiga kulmiye ay ku yeelan doonto degmada Mandheere mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo taageerayaasha deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi ugu horreen waxa xaflad kooban oo wanqalka xarunta in lagu talagalay ka hadlay gudoomiyaha degmada Mandheere Umar Cali Xuseen waxaanu sheegay inay farxad u tahay in xafiis cusub oo xisbiga kulmiye uu leeyahay laga furo degmadani waa hoggaankii maanta halka ay wadanka marinayaan la ogyahay bulshada degmada reer Mandheerena xisbiga kulmiye iyo xukuumadeedaba waxqabadka ay ballaaran ee ay degmada ka geysteen waa ay u hayaan abaalkeedii waana ugu gudayaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Mandheere oo kamid ahaa masuuliyiinta goobta ka hadlay ayaa madaxda iyo hoggaanka xisbiga ku aamanay xafiiska cusub ee degmada ka fureen hoggaamiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Muuse iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil Asma Umar ayaa waxay si isku mid ah ugu mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee deegaanada Mandheere isagoona hoggaamiyuhu sheegay in ay diyaar gareeyeen xubnihii degmada ee xisbiga kulmiye ee ka shaqeyn lahaa xaruntaasi dadku waxaan u sheegay subax inay tahay degmada ee degmad ballaaran oo markii bargi dhawta codka diiwaan gelinta ay dhacaysay in tiradeeda aanu markii aanu eegnay ay 20,000 iyo kas ka badan ay ahayd inta garanayashan xildhibaan baa ka soo baxay xisbiga kulmiye iminkana waxaan filayaa doorashada madaxtooyada fadayna ugu soo haysay insha Allah inay reer Mandheere nasiiyaan codka ay xisbiga kulmiye u abaal celiyaan maadaama uu yahay gobolka Saaxil degmo kamida waxaynu sameynaynaa oo inoo ballanaynaa waxa uu xisbigu ku soo baxay waa codkeena inaynu codkeena inagu la barbartaagnaano maadaama gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee Muuse Biixi iyo gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga kulmiyeba ay u dhasheen gobolka Saaxil kana filayaan codka ugu tirada badan inaguna soo islana barbartaagno codkeena iyo cududeenaba gabagabadii munaasabaddaasi ayaa waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga kulmiye Yuusuf Axmed Halac waxaana uu ka hadlay sababta keentay in xafiiskani laga furo isagoona ku aamanay masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmada Mandheere dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadida xisbigooda waxaanu ugu horeysiinay abdaal ama degmada Mandheere inaanu xafiisada ugu horeysiino waa meel aad u qaali ah waa meel ay joogaan taageerayaal aanu leenahay oo aad u fara badan oo qiimo leh oo aanu ku humno inay codka siin doonaan xisbiga kulmiye xafiiskani cusub ee laga furay degmada Mandheere ayaa maamuli doona 23 degmo oo hoos yimaada degmada Mandheere yaaqob shaad ku wariyay Somali News TV magaalada Hargeysa